maanta safaaradaha hadba ku yaala meelaha qiimaha leh waxaa ka mid ah safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgium. Sida idin muuqata, safaaraddani waxay ku taallaa meelaha ugu qaalisan ee magaalada Brussels, waxaana gabi ahaanba aaggan ku yaala safaarado fara badan oo qaarkood ay leeyihiin waddamada hantida leh ama hore u maraya caalamku. Haddaba, safaaradda Soomaaliya oo iminka dayactir lagu sameeyey ayaa howlaha ay qabtaan iyo sida ay tahay xaaladda safaaradda Soomaaliya oo dhismaheeda ay leedahay dalka Soomaaliya, waxaa iga waramaya ambaasatarka Soomaaliya oo jooga magaalada Brussels, ambaasatar Cali Saciid Faqi. Mr. Ambaasatar, aad baan kuu salaamayaa, iska warran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sidaa ka warqabtid, sarta tan aad u jeedid waxaa iska leh qaranka Soomaaliyeed waa safaaradda Soomaaliya ee Brussels ee EU-da. Sidaad u jeedid waxaa daris nala ah waddanka Austria, waa waddan la yaqaano European Union ah. Waxaa ku xiga waddamada sida Tanzania, Niger, xagga waxaa iga xiga Saudi Arabia, Kuwait, Japan, dhinaca waxaa kasii xiga maarkiro Sudan iyo maaragtay iyo dowlado fara badan oo ay Qatar ay ka mid tahay. Markaa jidkan oo dhammi wuxuu caan ku yahay safaaradaha meel? Jidkan Franklin Roosevelt baa la yidhahda, waxaa loogu magac daray madaxweynihii hore ee Mareykanka. Waa safaaradaha ayuu caan ku yahay. Waddamo fara ku tirisa oo Afrikaan keliya ayaa degan, intooda kale waxay u badan yihiin waddamo carbeed iyo waddamo waaweyn oo horumaray maaragtay. Mr. Ambaasatar, inta aynaan u gelin howlaha imika qabataan, sideed u aragtaa Soomaaliya oo ka mid a waddamada saboolka ah ee caalamku in waqtigii safaaraddan la iibiyey ay dee halkan oo kale ka iibsadaan dhismaha oo sacuudigii iyo Austria iyo jaar la noqdaan? Anigu waxaan aaminsanahay runtii waxay ku tusaysaa in maaragtay waagaa Soomaaliya horumar heer sare ay taagneed. Go-aan oo dowladeed oo markaa jiray ee lagu iibiyey gurigikan aad u jeedid, maanta haddii gurigikan uusan jiri lahayn ma garanayna meel safaaradda laga dhigi lahaa. Taa waxaa runtii ku tusaysaa in Soomaaliya burburkeedii dhibaato weyn naga soo gaaray maaragtay. Aan runtii wax lagu faani karana aan qabno guriga kan oo kale aad u jeedid oo magaalada maanta haddii la yidhaahdo waa qiimihii waa ilaa iyo $3 million, waxaa kasii daran guri kaloo sii burburaayo oo safiirka gurigiisa residency-ga safiirka oo ku yaala gurigii safiirku uu degi jiray banaanku ku yaala. Inta ka hor waxaa deganaan jiray dad ajnabi ah oo reer Brussels ah oo guriga jabsaday oo degay. Muddo 17 sano ku dhawaad ayay deganaayeen. Sanadkii 2015 ayaanu ka bixinay gurigii. Hadda laakiin maarkiin dayactir looma hayo, meeshiis ayuu ku burburaaya nasiib darro maaragtay. Gartay, marka adigu ambaasatar ahaan waxaad qaabilsan tahay waddanka Belgium iyo European Union-ka, waddamadee ayaa hawshaadu ay khusaysaa? Ani waxaan qaabilsanahay waddamada la isku yiraahdo Benelux, Belgium, Luxembourg iyo Netherland. Waxaan kaloo aan maaragtay wakiil uga ahay Soomaaliya ee maaragtay ururka midooda Yurub. Waxaan kaloo wakiil ka ahay safiirka Soomaaliya ee Faransiiska. Intaa waddan ayaan islahayaa maaragtay mas-uuliyad oo aada u ballaaran iyo howlo badan oo qaranka ayaan u qabanaa. Waaye Mr. Ambaasatar, gudahaynu gelaynaa si aynu dhismaha usoo eegno. Sidaad u jeedid, inta dad waxaa noo yimaado Soomaali oo kala duwan ah, marka qaarna iyagoon Soomaali ahayn ayay waxay sheegtaan inay Soomaali yihiin. Way isku dhiibeen. Marka hooshayada waxay tahay inaan xaqiijino inay Soomaali yihiin. Qof aan Soomaali ahayn dokumenti ma siino, ma garatay? Marka waxaa dhacdaa in maaragtay dadka hadda ujeedid gabdhahana ujeedid waxay sheeganayaan baajuun Soomaaliya. Marka qaarkood waa run ka dhab dad masaakiin oo Soomaaliya baajuuna soo qaxday oo waddankan timid oo raadinaya Soomaalinimo in la siiyo, loo aqoonsado warqadaha aqoonsiga Soomaalinimada in la siiyo. Laakiin qaar kale waxaa jiro oo maaragtay reer Tanzania ah oo muslim ah ama reer Lamu ah ama reer Mombasa ah oo halkaa yimaado
oo sheegto inay baajiyeen maadaama labada af ay isku hal yihiin isku dhaw yihiin baajunta iyo sawaaxiliga marka waxay sameeyaan inay nagu qaldaan laakiin annaga waxaan sameeynaa boqolkii boqol dadku waan imtixaanna waxayna keenayaan shakhsiyaad ninkan oo kale ninkan hadda u jeedid oo runtii aan naqaan inuu Soomaali band uu yahay baajuni marka asaga ayaa waxaan uu nin oo runtii qiimo badan oo aad u qiimo badan oo muslim isaga marka idin kala saaro asaga marka noo kala saaro wuxuu yiraahdaa war maaragtay dadka kan waa baajun iyo dadka kan ma baajun sidaa darteed ayaan ku kala saarnaa maaragtay